السلام عليكم كسو دوادا channel كيغا مقعيق ونستاحو وحاليو يوقانا ناز أحمد وحين هاي holistic nutritionist مانتا فيديو آد لو سوغي باني سور ديغايا وحان دمي مخصنكي بيبيغيغا so waxaan nila share garanayaa nursery tour kani waxa weeyaan the project-kii ugu horeeyay aan dhameeyay so aad iyo aad baan ugu faraxsan yahay intaan videoga bilaabin of course aday videoga nacajabisay like ii taabsada channelkayga way help garaysaa subscribe kana ii saara kusoo biira channelkayga insha Allah so waa kan waan nii bilaabayaa horta barsug aan kasoo bilaabno marka la soo galayo so themeka maqsinka waxa weeyaan safari so waxa arkaysiin animals iyo gardens iyo waxaas babigayguna waa inan so waxaan doonay intaan ka dhigo mutual oo isaguna insha Allah intuu dooqiisa markuu weynaado wuxuu doono kusoo beerin karaa but waxa weeyaan themeku safari insha Allah so waa kan so maqsinka marka sida loo soo galo waxa la arkay gidaarkan baalkana xagan dhigay waxa weeyaan baal lagu heightkiisa intuu yahay lala socon karo every time markuu weynaado mark baad dhigi kartaa magaciisa ag dhigi kartaa agekiisa waxa weeyaan very personal I love it wallkana waxaan ku waxayaan garanayn so I think this is perfect for this wall so marka soo gashid waxa arkaysaa the measuring thing that we have here xagana waxaan dhigay bookshelf oo de buugag baan u akhriyaa babyga waxa weeyaan aduu imika 6 bilood buu ku dhow yahay laakiin waan bilaabay inta habeen kasta isku qasbaa inta u akhriyo book so baby books baa jira alaabo kalena way yaaliin like animals yar xagan zoomku ka bixiyo akaas so animals yar ba xaga jira I don't know why it's so animals yar ba xagan dhigay xagan waxa weeyaan trucks iyo gaariyaal xagan yar waa kabihiisii ugu horeysan soo iibiyay so weli uu ka yahay but xagan baan u dhigay baalkan xagan yaala waxa weeyaan gender reveal-kii markaa lii sheegay inaan dhali doono so kind of memories xagaa baan dhigay inta kale waa buugag xagaa dushana waxa weeyaan personalized book oo magaciisa magacayga magacii aabihiina ku dhex jiro stories very nice waa meel kastaa ka heli kartaa but kani waxa weeyaan personalized book so waa kan floating shelf very simple marka xagan u soo jeesatid this is what I'm proud of waxa weeyaan 3 frames so waa geedad and R-na waxa weeyaan de magaciisa letterka ugu horeeya magaciisa xaga ku qoran so frame-kan xagan waxaan ka iibsaday Etsy oo markii dabaaniga print gareeyay frameska xagan dhexdana waxaan ka iibsaday IKEA so the design waa Etsy frameskana waa IKEA so waa kan kani gidaarkan oo dhan bas waxaan doonayaa 3 frameska intaan dhigo xagana bas miis yar baa jira miiskan yar waa very cheap IKEA waa $9 so IKEA baan kasoo iibsaday alaabta badanka maqsinka waa wala IKEA because xagaa ugu raaqaysan kuwana waxa weeyaan baalo weli uu ka yaryahay weli kuma ciyaara but inshallah eventually laakiin kan uu ku ciyaara xagana waa kan cribkii so maqsinka cribka markaa soo gashay the first thing I arkaysid waxa weeyaan the crib so sida u arkaysiin xagan waxaa yaalaa giraffe af Soomaali loo yiraahdo ma yaqaani baalkan aduu uu duurduuraa una eesaa trigana markaan baqtiyo waan itusi doonaa stars buu gidaarka soo saaraa so it's very cute xagan beso meesha ku seexanayay weli maqsinkeennuna la seexdaa but kani uu ka weynaaday dhulka uma dhignaa markuu maqsin ku ciyaarayo xagan dhexdiisana dee uu ka kaluu seexdaa markuu naabka qaadanayo so waa kan
crib kana IKEA baan kasoo iibsaday, very affordable. Crib dukaanada kala badanka waa qaali laakiin IKEA baa ku raqiisan, so IKEA baan kasoo iibsaday. Uu isbedilaa ilmaha toddler markuu aduu ilmaha 5 jir gaaro uu dhaadhacayaa sariir caadi buu isku bedilaa. So waa kan the view here. I don't know waa kan the main piece, the masterpiece of the room waxa weeyaan giraffe kana soo iibiyay walaashayba u soo iibisay. Waa big giraffe. Amazon baa lagu hayaa, waan nii soo dhigi doonaa Amazon storefront keega. wax kasta videoyaasheeda ka aragtiin aday tahay mashiinka ice creamka lagu waxayo ama mashiinka dhulka lagu masaxo, everything Amazon storefront keega ka heli kartiin oo waan soo dhigaa description box kana waan soo dhigi doonaa. So waxaan giraffe af Somali giraffe aday garanaysiin wax soo leeyahay ii soo dhiga comment section ka inshallah. Xagana waa kan elephant ba xagan yar ku dhex jira. Waxaan kan elephant iyo animal kan your animal yaasheeda xaga ku dhex jira waxa weeyaan all from IKEA. Kana geed baan soo dhigay because waxaan doonayay safari feeling. Xagana waxa weeyaan bas kameraagu lagu ilaalinay markuu xagan hurdo. sidoo kale markaa u soo jeesid waxa weeyaan daah kala ii surnaa ada Instagram ila socotid daah kala ii surnaa aan ka bedilay madow weeyaan Somalidan soo dhawaad. So waa daah madow wuxuu gooyaa maxaa la yiraahdaa waa blackout, so sanadka buu xiraa marka galabtii haduu seexanada ajirto daahan ma saa u xiraa maqsinka madowaya. waan tusi doonaa markaan baalkan shido insha Allah sidoo yahay sidoo maqsinka u madooweeyo. kana waxaan bouncing chair. So bouncing chair kan waxaan ka soo iibsaday Walmart. Adaan linkan ii heli karo waan soo dhigi doonaa. But very comfortable. U dhaqaaqa, so markaan seexinayo waa very nice. Anigaba ku seexda. Xagana lugahana uu soo baxaa. waa kan handle-kii xagan lugaha lagu soo bixinay. xagana waxaan dhigay frame oo taswiiro yar ku dhex jiroon marka lii waxay gender reveal-keygii taswiiro markaan uurka lahaa, so xagaa baan ku dhex riday xagaa baan suray. waa kan xagan kalena the other side of the room. xagan waxa weeyaan the changing table / meesha dharkiisa lagu xirayo. So baalkan xagan yaala waxa weeyaan maalinta sida u dhalay dhakhtarka aan joogay waxaan ku qoray xagan weightkiisii, maalintuu dhashay iyo magaciisii. So this is the first memory aan haysanay markuu dhashay. xagana waxa weeyaan bas baal yar oo maskaxda u fiican markuu weynaado weli uu kar yahay but eventually uu ku ciyaari doonaa. xagan waxaan dhigay muraayad aan ka soo iibsaday HomeSense. wuxuu ahaa $39.95 $40. Very affordable. Miyaaradna waan dhigay waa very secure because waxaan dhigay gidaarka baan garan waayay, so miyaarad waxaan ka dhigay. kana waa changing station. Changing station kana waan soo dhigi doonaa dad doonaysiin inta iibsatiin. waxaan kana u qaatay changing station orta waxa weyn investment because that's iibsatiin ku kana malaha wuxuu ahaa $120. waa very expensive laakiin waxba ma maro, germ ma maro aduu ku kaadiyo ama aduu yar and problem yar ku dhaco waan ka masaxaa, so waa very clean. waxa weeyaan waa u ku haynaya for a while. so waxaan is iri might as well and lacag iska fiican bixi because ciyaalka inshallah banta ku talagalay intaan dhalno, so kanay uun hayn doonaa for a very long time. bas xagana waxaan gudaafad diiray kushishkiisa lagu gurayay. intaan loobin waxaan tusay drawerska sidaan u organizeeyay. so xagan waa kan xagan ma lagu bedilaa gudaafadii kuushka, so kushishkiisa oo dhan ma xagan ku guray. xagan bacdiirada kuushka, wipes, diaper cream iyo alaabtiisii oo dhan u baahnaa. so khaanadan waa khaanada badanka isticmaalno.
خانة كله وحويان all the bird cloths يوم رياشان استعماله بدن كيم كمان استعمال بسوير وينادي حاجة شربات ذي سا but yeah حاجة وحويان محل ذا not bird cloth but بالكيرا قرط الله حرام خانة لبعض دركيسي أردن بوحي نقطة خانة كلاتا so كون onesies oo lagu hafuran onesies oo lagu xiran kuwan waa isku joog suwaaladiisa swaddles qaanadan kalena waxa weeyaan dharkii uu weli ka yaryahay geeftaan ku helnay soo xaggan baan ku xireeyey boxyaashana waxaan ka iibsaday IKEA qaanadan kale bas waxbaan ku shishkayntii ka haray iyo bacdi gudaafada حاجة وحويان ألابتو بس مقصنكا لغو هجاجيو miscellaneous صدا با او organizeye كبرك حاجة دا فرتينا بس waxaan ku sure on dharku wali gashan iyo labisada so waxaan soo iibiyay small maxalada baasha dharka lagu suro hada magaciiba ka halowday badwa kan dharkiisi dushana waxa yaala bas box yaala haysano ka waxa weeyaan markuu beebiga ahaa air diffuser ka masasada baashan ku kuleelanay kana waxa weeyaan bobby pillow hagana la beer ma ku qura bas baba kaasba but yeah waa kan waqtinkii very nice. I am actually so happy. Oh yeah, intaan iloobin hadda waa kan carpet baan dhigay because dhulku waa yar qabow aduu xaga ku ciyaarayo carpet baan u baahnaa carpetkan baan soo iibsaday marka cadaan iyo madow na uuna leeyahay marka maqsinkan hadda u fiirsatiin badanku waa cadaan iyo accent oo madow xagan iyo everywhere so imika waxaan tusi trigger on the wall so ka dhigo balkan horta bal aan shido soo saaba shido sound waxaanayaa balkan uu duura so markuu ooyin badan xaga ma isla fariisanaa oo daawanaa starska gidaarkan tusi doono ama markuu seexanayo ma u shida kalkal oh very nice soundku waxaanayna waxaan sound maxaa la yiraahdaa safari feeling ama jungle sudahana kaasoo fiican yahay maqsinku madoobeeya markaas si fiican buu seexan balkan waa xiri so waa kaas ba maqsinkii kani waxaan projectkii ugu horeeyaan dhameeyey so aad iyo aad baan ugu faraxsan yahay iminkana waxaan tusi doonaa tour inikoo si fiican u daawada wax kasta maqsinka dhex yaala description boxka baan isoo dhigay insha Allah dad doonaysiin inta iibsatiin dad badan baan i weydiiyay xagee ka iibsatay mashiinka dhulka lagu masaxo ama mashiinka lagu rido mashiinka lagu maxaa la yiraahdaa ice creamka lagu waxeeyo all of that link baan leeyahay hadda videogooga hoostiisa eegtid oo Amazon storefrontkayga weeyaan wax kastaba xagaa baan soo dhigay videoyaasheeda oo dhan hadda wax ka maqan yahay ii soo qoro insha Allah waan ku biirin doonaa so waa kaas iloobina inta like ii saartiin it helps the channel subscribe kana kusoo bira channelka insha Allah maqsinkan oo maqsinkii ugu horeeyaan dhameeyay but insha Allah مخزنان إن شاء الله كوا بدن وإيمان دونان. So وكاس إمك سوا هذا الكلوسو كبينيا بس إمك for the next لبضن مرة رصاصة عدا wanted to assume a very nice tour of the room. مع السلامة.